marka saaxirka maxaynu ku garanaynaa waa iska soo koobi doonaa insha Allah sixroolaha waxaa lagu gartaa marka hore dhe waa qof aan khayrka ilaahay ku dhoweynaya diinta waxaa kaloo lagu gartaa inuu magaca hooyada doondoono magaca hooyada inuu doondoono oo qofka magaciisa magaca hooyadii iswaafajiyo waxaa kaloo lagu gartaa inuu qofka dhididkiisa wax ka mida raadiyo waayo sixirka laftiisa marka wax la sixirayo qofka dhididkiisii ama garfeedhii ama timihii ama meel hadduu wax kale le waayo raadkii ama maradiisii wuxuun baa la raadiyaa noocaasoo sixirka lagu xidha sixirku marka waxaad hala yaabina magnetka waad aragteen magnetku soo biraha ma doonto shinkii iyo saaxirkii heshiiyey magaca qofkanay wax ku sixrayaan ama dhididkiisa wax lamida jinkii wuxuu noqonayaa magnetka wax raadsanayo kaloo qofkii uu dabagelayaa oo iska raadsanay waxaynu kaloo maqalnay in yidhaahdo eyga waxa la baraa raadka qofka ayaa la ursiinayaa tuuga ama meesha uu maray markaasu uu daba ordayu keenayaa soo ma u soo helay waa saas oo kale eyguna cilaaq uu la leeyahay shaydaankan umalay marka waa saas oo kale jinku saas u dabagay marka qofku hadduusan adkaar lahayn oo difaac lahayn khatar buu yahay inay waxani galaan waxaanu leenahay insha allahu tacaala marka saaxirka waxaa lagu gartaa inuu yidhaahdo waxa la sadaqadeeyo inuu yidhaahdo xoolaha la qalqalo sidoo kale sadaqadaasi waa dhiiggaas oo kale laakiin hadduu yidhahdo war wax iska sadaqadeeyo masaakiin wax siiyo sadaqadaa ilaahay ku baray dhib male taas taa diidi mayn laakiin waxa inta badan dhiiggii u raadiyaan wax kale maaha waxaa kale oo inuu khayr dadka qaadkao kale u isticmaalaya ama sigaarka iyo mukhaadaraadka oo qof cibaadada iyo khayrka ka fogo masaajidada ilaahay iyo diinta iyo khayrka aan imanayn inta badan waa qofkaa yidhaah waa soo seexanaya ama halayga warsugo muddo waan anaa war keeni doono waxyaalo noocaasa ayuu inta badanse waxay raadiyaan inay qofka maradiisa hadday doonaan wax ku akhriya oo berigii hore aanu wadaadada hore waxaan u maqli jiray kuwa ikhtisaar baa la sameeyey ku soo dhowow kanaalka ilaaj online waxaad ka helaysaa youtube-ka ilaaj online boqolaal iyo boqolaal ruqyooyin ah sida ruqyada sixirka jinka taisha xasadka iyo muslimyaanta iyo noocyooyin kala duwan oo ruqyooyin ah waxaa oo kale aad ka helaysaa youtube-ka ilaaj online talo bixin iyo qaabkaad isu ilaajin lahayd waxaa kale aad ku helaysaa qaybta quraansaarka habka online-ka ah meel kastoo adduunka ka joogtid ha ilaabin inaad ku soo biirto kanaalka ilaaj online hadda gal oo taabo kabaleelka si aad u hesho wax kastoo cusub mahadsanid